Guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa baahiyay qandaraasyo kala duwan oo iskugu jira xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelin doono magaalooyin ka tirsan Soomaaliland iyo kastamo laga dhisi doono qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Sidoo kale waxay baahiyeen qalab casri ah oo loo iibin doono hay'adda dhowrista iyo tayada Soomaaliland. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Maxamed Axmed oo ka warbixiyey tartankani iyo weliba waxyaabaha lagu tartamayana waxaa ka mid ah hadalladiisii. Waxaa xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu baahinayaa mashaariic kala duwan oo ganacsatada reer jamhuuriyadda reer Soomaaliland ay ku tartamayaan. Mashaariicda kala duwan waxaa ka mid ah MCHO laga dhisayo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta la baahinayo. MCHO-da dalka lagu tartamayo waxaa ka mid ah Google Wanaag, waxaa ka mid ah MCHka Sarmaayo, waxaa ka mid ah MCHka Xaaxi, waxaa ka mid ah MCHka Caynaashe, waxaa ka mid ah MCHka Xayira, waxaa ka mid ah MCHka Buuhoodle Qararo, waxaa ka mid ah MCHka Gatiitaley, waxaa ka mid ah MCHka Caaqalyare, waxaa ka mid ah MCHka Xarig Xarig. Dhammaan sidii uu ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in dadka reer jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu dadka reer jamhuuriyadda Soomaaliland si xor iyo xalaala ay qandaraasyada dalkan ugu tartamaan, guddida qandaraasyada jamhuuriyadda Soomaalilandna si xora ay u kala saaraan qofka shuruudaha iyo hordhaca ku qoran buugga buuxiya ee ka baxa iyo qiimeyntii kale baa lagu kala saari doonaa. Waxaa ka mid ah kastamka inay guuxaa oo isna la dhisayo oo lagu tartamayo. Waxaa ka mid ah qalab cusub oo loo doonayo hay-adda tayada quality control-ka. Mashaariicda COVID-19-ka ah baa lagu tartamayaa. Dugmadkoodii waa naga diyaarka xafiis ahaan. Xafiiska maanta waa loogu imaanayaa, berri waa loogu imaanayaa 3 casho oo ka bilowmaya 18-ka ilaa iyo 22-ka bisha baa laga soo doonanayaa xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. 7-ka bisha 10-aadna waa la furayaa. Waxaan ganacsatada jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegaynaa in 18-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, 22-ka uu diyaar ku yahay dhugmatigaasi qof kasta oo tartamayo reer Soomaaliland xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka. Waxaa loo socodsiinayaa dhammaan tartamayaasha sharafta leh in qandaraaska dhismuhu uu furmayo 7-ka bisha 10-aad. Maalinta la furayaa, subaxnimada la furayaa, halkaasaa kala saaristii kala xulista lagu sameynayaa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Sam News TV, magaalada Hargeysa.